haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaaday calamsida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saaro gambeelka fure oo daawo wararkii ugu dambeeyey xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh maxamed ayaa ka hadlay madaxweynihii shalay kusoo baxay qoorqoor isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya ay jeebka kuwada taabta ahaatay xiisad xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii ay sheegeen in marnaba aan la aqoonsanayn madaxweynahaas si kastaba ha ahaatee waxaa meesha la hubaa haddii ay farmaajo kheyr ka baxaan oo madaxweyne farmaajo madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif mid kamida uu yimaaday inay laali doonaan sidii ay ula dagaalameen madaxweynayaashii maamul goboleedyada madaxweyne farmaajii si ay ula dagaalameen inay ula dagaalami doonaan maadaama la filayo doorashada 2021 haddii xilka laga tuuro madaxweyne farmaajo ama nabad iyo nolol in halkaasi galmudug qoorqoor asna laga tuuri doono sidii xaaf loogu tuuray sidii madaxweyne shariif sakiin loogu tuuray sidoo kalena madaxweyne cali cusubna loogu tuuray hirshabeelle si kastaba ha ahaatee war saxaafeed ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen maraykanka inaysan cadaalad ahayn in meel laysku haysta ay taageeraan war saxaafeedku waxaa ka mid ahaa war qoraale oo kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee galmudug iyo doorashadii shalay ka dhacday gudaha magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud isla markaasina lagu doortay madaxweyne qoorqoor si kastaba ha ahaatee xiisad afka iskula jurta ayay madaxweynayaasha qaranka ah ee maamulka dowladda farmaajo ee filla soomaaliya ay dhinac u badeen isla markaasina ay taageereen hal qof oo keliya war saxaafadeedka oo ku qornaa luqadda ingiriiska ayaa lagu sheegay in doorashadii uu kusoo baxay qoorqoor aysan ahayn marnaba mid xor iyo xalaal ah isla markaasina aysan u dhicin sidii la rabay ama loo qorsheeyey in galmudug loogu dhiso maamul cusub isla markaasina ummadda soomaaliyeed ee degan reer galmudug ay ku midaysan yihiin sidoo kale qoraalkan ayaa lagu dhaliilay tallaabadii safiirka maraykanka ugu gaaban ee safaaraddiisa soomaaliya ee ku taala maraykanka donald yamamuud oo ku aqoonsaday doorashadii iyadoo aan weli xal loo helin isjiidjiidkii siyaasadeed iyo khilaafaadkii dhinaca maamulka ee haatan ka jira galmudug isla markaasina ee qaldaneed inuu halkaasi taageero u fadiyo maadaama arrintaasi uu ku degdegay madasha xisbiyada qaran oo ay ka mid yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed ee mucaarad ah ayaa sidoo kale ka dalbaday dhinacyada isku haya galmudug inay yeeshaan wadahadallo dhab ah oo si loogu xaliyo xiisadda taagan isla markaana looga wada shaqeeyo danaha guud ee arrimaha galmudug si kastaba ha ahaatee dhowr mar ayay ka digeen xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif in galmudug khilaafsanaa halkaasi lasoo saaray nin jeebka lagu wato isla markaasina halkaasi ay ka dhici doonto oo keliya cawaaqib ximo isla markaasina wada shaqayn ay dhici doonin iminka caawadan ama maantadan waxaa ku sugan magaalada dhuusamareeb laba madaxweyne oo labadoodu awood ay leeyihiin midna waa nabad iyo nolol midna waa ahlu sunna waljamaaca oo awood aada u ballaaran kuleh galmudug isla markaasina dhuusamareeb 80% ama 70% ciidamadooda ay joogaan si kastaba ha ahaatee halkaasi waxaa ka dhici karo hal mar oo les afgaro waa in halkaasi dagaal lagu hoobto uu ka dhaco halka iyo gaalkacyana waxaa difaaciisa ka galay isla markaasina madaxweynihii hore iminka dhahay 2 sano ayaa ii dhimad madaxweynaha xaaf oo ah madaxweynaha ugu da-da weyn ee maamul goboleedyada soomaaliya isla markaasina iminka taagan anigana madaxweyne ayaa ahay xiisadda ayaa cerka isku shareysan isla markaasina maraykanka ayaaba lagu dhegan yahay xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif waa ay ka jiifan la-yihiin in qoorqoor uu maanta ku digleeyo magaalada dhuusamareeb si kasta ha ahaatee biraha ayaa laysku soo faysanayaa siyaasadda ayaa cerka ku shareysan isla markaasina nabad iyo nolol difaac culus ayay ku jirtaa waxaa kale dibadbax xooggan oo ka socda degmada deegaano ka tirsan galmudug ay ku jirto gaalkacyo dibadbax ayaa lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee galmudug qoorqoor ayaa ka socda maanta deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee soomaaliya oo hoostaga maamulkaasi banaanbaxa ugu weyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada cadaado halkaasoo ay isugu soo baxeen qaybaha bulshada iyo waxgaradka magaalada oo taageero u muujiyey madaxweynaha cusub ee qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyagoo watay boorar lagu sawiray madaxa madaxweynaha galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka dibadbaxa kale oo la mid ah ayaa waxaa saaka uu ka dhacay oo ka socda koonfurta magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug halkaasi oo uu fadhigiisu yahay madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geela xaaf oo si weyn uga soo horjeedo doorashadii shalay ka dhacday dhuusamareeb isla markaasina lagu soo caleemo saari qoorqoor oo iminka ay soo dhaweeyeen dowladihii caalamka degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan galmudug ayaa si weyn loogu soo sheegayaa inay ka socdaan banaanbaxyo kuwa oo la mid ah oo lagu taageerayo madaxweyne qoorqoor isla markaasina ay taageero u fidiyeen maadaama shalay lagu doortay halkaasi oo dowladda federaalka soomaaliya ay wadata xalay ayay ahayd markii beesha caalamka qaarkood sida jayna iyo maraykanka ay taageereen sidoo kalena madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare kheyr ayaa si gooni ah ugu hambalyeeyey madaxweynaha dhinaca kale mahad salaad oo afka furtay isla markaasina afka ciidda u geliya dowladda maraykanka kadib markii xalay ay taageertay qoorqoor
todobaatan iyo laba sano Mareykanka kama shaqaynin maslaxadda dadka iyo dowladnimada Soomaaliya ayuu yiri asigoo qoraal aad u dheer soo qaatay ayaa waxa uu yiri xildhibaan mahadsanaad uu ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee lagu taageeray doorashadii ka dhacday magaalada dhuusa mareeb ee madaxweyne galmudug loogu doortay axmed qoorqoor isla markaasina si weyn loo taageeray xildhibaan mahadsanaad ayaa sheegay in dowladda Mareykanka aysan danta soomaaliya ka shaqaynin 72 sano oo ugu dambeysay haddaba qoraaladii uu soo qoray mahadsanaad waxaa ka mid ahaa asigoo qodob qodob u kala dhigay 1948 markii Mareykanka uu yimid Soomaaliya wuxuu u ololeynayay in Soomaaliya gacantii gumaystaha Talyaaniga aysan marnaba ka bixin oo halkaas ay kusii jirto labo 1960 markii xorriyadda aan qaadanay Soomaaliya wuxuu kala dagaalamay in ay dhisato ciidan qaran oo amnigeeda suga xuduudaheedana ilaaliya si Itoobiya u noqoto quwadda keliya ee geeska Afrika ka jirta waana sababtii Soomaaliya ku riixday oo yidhi in ay aado dhinaca iyo midowga Soofiyeeti si kastaba haatee qodobka saddexaad wuxuu yiri 1977 markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu bilowday Mareykanka wuxuu ka shaqeeyey in quburadii Ruushka ee gacan siinayay ciidamada Soomaaliya la cayriyo si loo fashiliyo guulihii ciidamada Soomaaliya ka gaareen dagaalkii Itoobiya waana sababtii ugu weyneed ee horseeday guuldarradii Soomaaliya kasoo hoysay dagaaladii sababta oo Ruushka wuxuu u hayay istaraatiijiyadda dagaalka ee ciidamada Soomaaliya ay ku dagaalgalaysay ayuu yiri lambar afar 1977-1990 guuldarradii dagaalkii Itoobiya laga dhaxlay iyo jabhadihii ku kacay xukunkii Maxamed Siyaad Barre markii ay isbiirsadeen Mareykanka waxay Siyaad Barre siiyeen hubkii dadka iyo dowladnimada Soomaaliya lagu baabi'iyey shacabkii hubkaasi lagu xasuuqay waxaa ka mid ahaa shacabka reer Soomaaliland ayaa layidhi lambar shan 1991 Mareykanka wuxuu taageeray jabhadii Soomaaliya qabsatay si loo burburiyo intii ka hartay dowladnimada Soomaaliya dalkii wuxuu yiri dalkiina cadcad ayuu u qaybiyey ayuu yiri 1994 markii ciidamada Mareykanka yimaadeen gudaha Soomaaliya waxay ku dhex milmeen isriixriixii qabiilada dhexdooda oo ahaa ayuu yiri waxaana dagaal ay ku jabeen la galeen kacdoonkii uu hogaaminayay jeneraal Maxamed Faarax Caydiid todobo 1994-2009 muddadii u dhexaysa Mareykanka waxay taageereen hogaamiyihii kooxeedyadii koonfurta Soomaaliya ka jiray markii maxkamadaha islaamiga ah ee meesha ka saareen waxay ka shaqeeyeen ayuu yiri in ciidamada Itoobiya ay soo galaan Soomaaliya lana dagaalamaan wadaadadii ka arriminayay koonfurta Soomaaliya waxaana dagaalkaasi ku naf waayay kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya ayuu yiri 72 sanadood kadib maanta waad aragtaan uu yiri siyaasadda guracan ee dowladda Mareykanka kula dhaqmayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug iyo koonfurta iyo gobodfalka safiirka Mareykanka ugu gaabanay ambassador Donald Yamamoto oo ku gacan siinayo nidaamka farmaajo ee keligii taliska ah islamarkaasina si weyn u taageeray doorashadii dadbaneed ee ka dhacday galmudug ee qorqor kusoo baxay ugu dambeyntii waxaa ugu baaqaya uri dadka reer galmudug in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen siyaasadda madhalayska ah ee Mareykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalamayo dadka reer galmudug waanan ka guuleysanaynaa ayuu yiri insha allah sidii mar badan aan uga guuleysanayo ayuu yiri iyaga iyo kuwii ay ku la shaqayn jireen ayuu yiri xildhibaan mahadsanaad ayaa qoraalkaasi soo qoray isla markaasina si weyn u dhaleelay dowladda Mareykanka markaa naga daawanaysa waa calan sida media fadlan la joog dhinaca kale amisom oo taageero weyn siisay doorashadii ka dhacday dhuusa mareeb isla markaasina si weyn u taageertay master qoorqoor iminka laga bilaabana sheegtay in master qoorqoor uu yahay madaxweynaha galmudug howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amisom ayaa waxay hambalyo u dirtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee shalay lagu doortay magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda galmudug war saxaafadeed ka soo baxay amisom ayaa looga hambalyeeyey madaxdaasi iyada oo loogu baaqay madaxweyne axmed kaariyo qoorqoor inuu wajaho wada hadallo iyo dib u heshiisiin xal waara laga gaaro isla markaasina galmudug oo mideeyo amisom waxay u hambalyeynaysaa hogaamiyyaasha cusub ee loo doortay galmudug waxayna ku boorinaysaa madaxweyne axmed cabdi kaariye inuu sii wado dadaalada dib u heshiisiinta ayaa lagu yiri qoraal amisom kasoo baxay oo luqadda ingiriiska ku bixisay sidoo kale amisom waxay sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto ama ula socoto howlaha ka socda galmudug ha yeeshee ay weli wax badan ka dhiman yihiin dhismaha maamulka galmudug mar walbana ay muhiim tahay wadahadallada iyo madaxda cusub
ay isku keenaan dhinacyada maamulka galmudug isla markaasina iska soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, midowga Afrika ee AMISOM ayaa si weyn u soo dhaweeyay doorashadii Master Qorqor, isla markaasina waxay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey ee iminka taageero, maadaama beesha caalamka ay taageereen halka wadamada dariska ah sida Ethiopia iyo Kenya aan weli wax ware ka soo bixin. Haddii kol ay taageeraan wadamadaasina, waxaa caddaanaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre inay arrinteedu u rumowday, isla markaasina madaxweynaha rasmiga ah ee galmudug ay uu yahay Qorqor, kuwa kalena aysan marnaba ka safri karin ama aysan imaan karin magaalada Muqdisho hadday imaadaana halkaasi ciidamada NISA oo si gooniya loo soo abaabulo halkaasi qaban doonaan. Sorry, halkaan naga daawanaysa waacan sida media, fadlan nala joogo subscribe saaruga meel ku furo. Haddii aad hore noola joogtana, waa mahadsan tahay laagta sii. Haddii dooratan hadaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtu waa weynayd, yaan gadaalka gali, jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi, suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi.